يروح فرين ما حكي غير كذا سميت واكو وحل شو قرسي قبرني إلا خلايو قبرنا من اللي وش حيو هاي مركا واحد القبس حال لب هاي ومركا الله مر دك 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 يجو خالد سيد ده معنا قاعد خاطير نقول له قبرنا كون خلاينا جميع سيد واحد دوني قبل لك جيي بورتي قبل لك جيي وبرف لك جيي واحد دوني أنت يا رد وحوي رختك شنب قرو دولار لا أنت لما تعبان بمايو ما شاكلن ما شنب قرو ده مبالغ ولي كأنه لبا تعبان مايو ولا قلايا ها محمد أحمد حسن هالبيق ومانت الله اللي تلفيشن كاريال وحاو الشيقين وهنجبات كلاك كلمي هيسو السميو كاد لأي أرهمها برشدة وكسو بندقي سند قردي سداد يلاباتنا دي عيدا كاقران كاسو مالي لان ان ويترتا هستا طير توها اللي سا سحر براركم شدة يو عافماتك يو حبرشدة ان كهد اللي سا ان صدح دار شينا وصدح شيو imka manta dadka ku dhibaata oo aanay cida wadanka u qaabilsan aanay uga turin oo haday caafimaad noqoto wadanka wax weeyaan anigu uga duceeyo waxa jira ilaahay oo ay baahin baan ugu duceystaa dhaqtar way wax weeyaan qof walba kinin kariyon kinin baa loo raado kininkaas uma la qabatiin dadku iyo an wax ma sixta wax jirto qolo malaha qallinka lagu toobarada practical iskuulada demagratay arday xagaa laga keeno dadkeena inaga practical ku qaata ayaa jirabaas gabadh imika ayaa la geeyay umulayso daqiiqad bal sugmayay 900 bixi bay koranayaan midiihina way istaah dhowr qaar bay mobile ku dhixilaawayaan iyo maqasiyo bisa lagu tolaya aan wax barashadii waad aragtay marka way jirtaa heesta dan yarto oo waa barnaamijku ku jirtaa waxa jirtaa heestaadaasi iyadoo haddana xaqada taabanaysay haddana waxa jirtay meel gaar ah ama dad gaar ah oo heesta ku yara duraysay bal falcelin uciyad kala kulantay wallahi maanta aan dhakhaatiir badan baa ila soo hadlay oo qoliyaha dhakhaatiir badan ayaa ila soo hadlay oo qaar anaan iyo sheekay isugu haydaray iyo qaar ilaahay waa ku doonaynaa iyo qaar ma garatay qolada horta feedback badan telefoonada dhakhaatiirtu way badnaayeen lambarada dhakhaatiirtu aad bay ugu badnaayeen weliba nimanka cidna kama aqaano hal mid yar baan ka garanayo aanu malaha bari meel aanu isku aragnay laakiin si wada niman dhakhaatiir ah hayaa ahaayeen marka waxa weeyaan waajibkana saaran annagu waa wadayna danyarta waa loo hadlayaa nin wax haysta oo masaakiinta ku tacadeeya annagu waa muslimiin annagu waxa weeye garabka danyarta ayaanu nahay la safarnayno ka wax haysta hanjabaadaha imika sheegaysay leeday dhakhaatiir iyo waxay iga imanayeen dad kale oo gudbisay laamaha maanka ku shaqada leh tani umayo umaan gudbino waxa weeyaan dhakhaatiirtu inta kastay dee kameesha yihiin iyo halkay joogaan bay isu kay sheegayeen haddana waxaan jabaadaho aan idhaaho dehan jabaaday ma garatay inaad sawirka saa u dhigto may ahayn annagu dadka waanu naxariisanaa ma garatay sidii wax ma garatay aan ku qaldamay ayaa hadalladoodu u badnaayeen oo ay u dhigayeen oo aan sidii aan macnaha eesta qalad ay tahay oo aanay qaban oo kale meesha saasoo kale ayay ugu doodayeen in maalmada shaqada tolahayd ee xukuumadu soo saartay war saxaafadeed ay kugu mahadcelinayso oo in bulshadu aragtadu aad buu fiican yahay oo qofka muwaadinka ah markuu wax wanaagsan sameeyo haddii looga dareen celiyo dee ruuxdu ay quud u tahay dareen celintu waxa weeye qofkii in la yiraahdo ma garatay shukran waxa uu canbad qabatay in lagu yiraahdo yah dee ruuxdu ay wax u tartaayo waxa weeye qofku dadaalkiisu ma garatay iyo uu ku kordhiyaa waxaanu sii dareemaa dee inuu dadkiisii ma garatay iyo dowladdiisii markay qofka u celiso ma garatay feedback ay ku celiso dee kulli wuxuu dareemayaa qofkaasi kalsooni buu dareemayaa iyo inuu wax qabtay wuxuu aaminayaa inuu wax qabtay ay taasi aaminsiinaysaa marka waan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ugu dambeyntii abwaan halbeeg waxa uu ugu baaqay abwaanada kale ee dhiggiisa
inay fadhiga ka kacaan oo ay hibadooda uga faa'iideeyaan dadka danyarta deegaanada waxa la yahay horta walba wuxuu ilaahay u dhiibay kala xisaabtamaya suugaanta waxana loogu dhiibay mid aan waxba tirin inaannu ugu hadalo haddaanu kii dhacayay ugu xayaysiino shaambooga iyo dhakhtarka oo kiniinka kii dhacayay lagu dilayay haddaanu ku xayaysiino de waxaan leeyahay halabuurka door waa laydinla xisaabtamaya ilaahayna qur-aankiisa wuxuu kula hadlay oo aayaadkiisa kula hadlay kuu garashada siiyey ee uu caqliyada siiyey ogaada baan leeyahay cabdijabaar maxamed xuseen telefishinka ariyal hargeysa.